daawadayaal halkan waa ugal t v kusoo dhawaadaa xubin gaara oo aanu ku eegi doono diyaarad waday hub iyo lacag aada u tiro badan oo lagu qabtay dalka zambia dowladda zambia ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigeen diyaarad nuuca xamuulka ah oo waday hub aada utiro badan iyo lacag diyaaradan oo laga leeyahay dalka switzerlan ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada luzaka xillia afar iyi tobankii bishan ay ka degtay goobtaasi waxaa diyaaradan gudaheeda lagu qabtay lacag dhan shan milyan oo dollar lix biskoolad iyo waxyaabo kale oo khalis ah sidoo kale boliiska ayaa xabsiga u taxaabay toba ruux oo u kala dhashay wadamada zambiya masar holand sbain iyo waliba libiya agaasimaha waaxda la dagaalanka mukhaadaraadka ee dalkaasi zambiya ayaa sheegay inay diyaaradani ka timid khaahiraa isla markaana ay kasoo kacday garoonka dalka cumaan xogaha ayaa sheegaya in diyaaradani ay sirtay dahab iyo macdan aada u tiro badan isla markiiba waxaa soo ifbaaxay diyaaradani cidda leh iyo halka laga leeyahay dowladda masar ayaa iska fogeysay in diyaaradani ay ka timid khaahira isla markaana ay kasoo kicin garoonka diyaaradeed ee dalkaasi wargeeska sharkhul owsar oo xiganaya ila ka tirsan laamaha ammaanka ee masar ayaa sheegaya inay dowladda masar ay iska fogeysay inaysan ka imaan diyaaraddaas dhankeeda oo ay saarnaayeen alaabaha khaaliga ah balse dadka reer masar ee arrinkaa ka fal celiyay ayaa dowladda ku eedeeyay inay ku tagrifashay hantidii uu lahaa dalkaasi dhinaca kale dowladda zambiya ayaa sheegtay inay baaris ku waddo dadkii lagu qabtay diyaaraddaasi waxaana soo baxaya xooga sheegaya in kooxdan la qabtay ay ahayd kuwo ka ganacsada lacagta la dhaqo iyo weliba macdanta iyada oo warar qaarna ay intaasi ku darayaan in alaabtan ay siday diyaaradan laga soo qaaday dalka libiya islamar ahaantaana loo waday qaaradda yurub weli waxaa xiran diyaaraddii ay qabteen laamaha ammaanka islamar ahaantaana waxaa baaris ku socoto dadkii lagu qabtay falkaasi